مدني عمر عبد الله يادن عمر سيدا قاسمها جودة وزارة الجديد كي يهرمرنت الجديد كسومالي لأنه قيبا كم إذا ورفضيان ككلها الله حفيز كيسة أيها وحول كور بحيس دا وسعتها وشقة هذا شذا اللي سماه الجديد كا أو وزارة الجديد كجمهورية السومال لأن أي لورك تيسلام مركز سنة عصر يصير هنان كله بحنش رأي اللي سماه داسيم اللي سنة دي مدة ينقير حيرنا تذكر السومال لأن اتحاك لقى قاضي إيو وراقيها مدة دير هيستين أنا كرر عليك لأننا مدة السوقيين waxaan halkan maanta uga baaqaynaa in dhamaantood ay runtii yimaadaan wasaaradda gaadiidka oo ay soo diiwaan geliyaan waa dadkii waraaqaha haystay dhamaantood si loo siiyo liisankoodii markay dhameystaan shuruudaha looga baahan yahay intaan u dhiman waxa kale oo aan doonayaa in runtii halkan dadka waa bayaamiyo dadka reer Soomaaliland maadaama shilalkii nagu bateen wasaaradda gaadiidka siyaasadeeda koobaad waxa weeye in la dhimo shilalka iyo khasaaraha dhacaya taasoo qodobka koobaad ay tahay in dib u eegis weyn lagu sameeyay qaabka liisanka waxaan ku dhiirigelinaa shacabkeena wanaagsan inay runtii qofka imtixaanka liisanka galaya inuu soo diyaar garoobo si wanaagsan u soo diyaar garoobo waayo waxaanu doonaynaa inuu badbaado waa isaga ubadkiisa iyo inta la nool ayaan doonaynaa inuu badbaado dalkana badbaadiyo arrintaasna dee dunidaynu kala simanahay oo adduunyada oo dhan liisanka marka la qaadanayo qofku dee aad iyo aad wax la mariyay jir aad aad u adag qof ayar liisan iska hela ma jiro si buuxda runtii arrintaa wala wareegtay laba bilood ka hor hawshaasina waa hawl dhammaatay laakiin shaqaalihii shirkadda u shaqayn jiray oo dad reer Soomaaliland muwaadiniin ahaa ayaan la soo wareegnay maadaama dad hore oo xirfad leh oo noo diyaarsan aanay jirin shaqaalahaas madaxweynuhuna runtii sidii wareegtay madaxweynaha ka muuqatay oo lagu sheegay in lala wareego shaqaale dowladeed laga dhigo boqolkiiba boqol wasaaradda gaadiidka buugii iyo liiskiiba gacanta ku haysa geesta kalena ayaan cabdicasiis maxamed agaasimaha waaxda bugaagta iyo liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soomaaliland ayaa dhankeeda waxa ay ka sheekaysay buugga barashada gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka jamhuuriyadda soomaaliland ay ku talagashay in darawalladu ay akhristaan kahor intaan la siinin liisanka wadida gaadiidka buugga waxaa la yidhaahdaa buugga barashada gaadhiga waxaana samaysay oo maxay tahay juhdi iyo waqti badan gelisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyadoo loogu talagalay inay darawaliinta gaadiidka dadweynaha ama gaadiidka ba Soomaaliland inay yeeshaan sinimis ama meel loo noqdo oo maxay tahay laga akhristo shuruucdii gaariga buuggani wuxuu ka kooban yahay 13 chapter oo maxay tahay koobsanaya nidaamkii gaariga loo kaxeynayay wuxuuna xoogga saarayaa maxay tahay buuggani calaamadihii wadooyinka qofkan inuu wax ka yaqaano calaamadaha wadooyinka kabacdi iminka maxay tahay qof aan buugga ka bixin oo buugga soo akhriyin ay ku taalo shuruucda wadamarista gaadiidku ma qaadanayo liisan waxa ku yaala 400 oo su'aalood oo ah qaar standard ah oo loo turjumay afkeed hooyo dibadda qofku markuu soo diyaariyo buugga waxa la weydiinayaa 40 su'aalood oo kamid ah su'aalaha buugga ku yaala 62.5 qofkii average-kiisu ka sareeyo ayuun baa u qalmayaa inuu noqdo qof laga qaadi karo habkii kale practical-ka ahaa driving gaariga uu gacanta qabto laakiin qofkii hadaanu habka computer-ka ee su'aalaha buugga ku yaala aanu ka bixin uma wareegayo in lagaga qaado darawalnimadii